السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال واردي عشان نتعامل مع ذي حسابتا وعندنا قلصة عطان جانا لكن هاق أكاديمي أنا قلصة عطان نوحان كو وحان كسول يحجر نقبل لكس نمبر example is code and فيرون إن example 2.1 وحالي state شاك real parties and imaginary parties وحالي أروا أنا شاكتو قيبها real كاي قيبها imaginary كاي لغاروا أيا لغاروا أنا كلا شاكتو أوكي مركا example كان نو قرن أيا فيرون إنا انت وحان نو قرن 2 plus 3 أيا نو قرن انت وحان نو قرن 3 minus 9 أيا نو قرن complex number inta badan waxa loo qaataa oo loo sumadeeyaa z ayaa loo qaataa complex number ka oo hadduu urur dhan noqdana oo z of complex number uu noqdana loo qaataa c ayaa loo qaataa marka meeshaan waxaan leenahay intana ka jawaabeyna waxaan leenahay real party of z set kan la isii macnaha set ku kan ama tirada waa dhexgeli kartaa inta dhimaa waa 2 oo kaysa oo kale waxaan leeyahay marka imaginary i am iska soo gaabi inta waxa dhahay i am ama imaginary of set waxa la mid ah asna waxa la mid ah tiri ayuu la mid ah qaabkaas ayaa jawaabaysa oo maxaa la wada waxaan qaybtaan real ka qaybtiisi waa qaybta real ka waatana waa qaybta imaginary ka waa qaybta ayda ku dhagan ayda horgalayeeda waa marka uu noqonayo tiri ayuu ku noqonayaa tan waxa la leenahay real party of w kan loo baxsho waa loo bixi karaa oo ka real party of w waxa la mid tahay leenahay tiri imaginary party of w waxa la mid tahay mine ayaa noqonaysa ayda horgalayeeda waa mana qaabkaas ayaa uga jawaabaysa haddaad tartan nambarka inta waa dhex gali kartaa inta waa dhex kartaa 2 plus 3 ay ka dibna 2 dhahe inta waa dhex 2 plus 3 ay ka dibna 3 dhahe oo nambarka inta soo wada qaato ka dib wixii real wixii imaginary ka dhashay kartaa qaabkaas ayaa loo sheegaa okay ka waran hadii ay saatan noqol ahayd okay saano kala day noqol ahayd radical 2 minus i hadii lugu kala saar ka waran real part imaginary part kala saar maxaa sameeyay leh way sahlan tahay kana wuxuu yahay real part imaginary i maahan ee wana inta ku qorsoon iska ilaali marka imaginary part wuxuu noqonayaa wana ayuu ku noqonayaa meeshaas wana ayuu noqonayaa okay hadii lagu yiraahdo ka waran 2 kale inta uu qoro waxa soo saarta real part imaginary part real part waa kan imaginary part waxa uu qaadanaysa 0 i oo 0 ku ah hadii lagu yiraahdo ka waran 3 i inta lagu qoro waxa sheegtaa real part imaginary part hadda pure imaginary haysata oo waxa ka maqan realka 0 loo qaata markaas oo kale oo 0 ayuu noqonayaa marka qaabkaas ayaa u sheegaysa oo wuxuu noqon karaa pure imaginary ama pure real ayuu noqon karaa markaas oo kale mid kale 0 ayaa u noqonaysa mid ka kaliima barte ka dhimaa do imaginary iyo do real yahay okay waxaan u gudbaa example labaad oo example 2.2 okay example kan fiil example 2.2 waxa lagu write down each of the following complex numbers in the form of a plus b waxa la garanayaa inuu qorto form kan ama standard form uu qoray lagu leeyahay standard form ki standard form marka lagu leeyahay waa marka ay muuqdaan real ka imaginary part ay kala cad yihiin ay muuqdaan markaas waxa la leeyahay standard form oo a plus b uu qoray ama x plus y uu qoray yahay aydan intana waa la dhigi karaa intana waa la dhigi karaa dib malahan okay marka fiiri expressionada meesha ku qor waxa lagu yiri x plus square root of negative 1 waxa laga rabaa inaa u qorto standard form inaa u qorto laga rabaa sidee lagu qoraa marka waxaan sameeyaa x sidee u soo qaad kana bedela marka kan waxa u dhigma waa qana square root of negative 1 waa i marka waxa hadda meeshaan plus i ayaa hadda waxa u qorto standard form oo ah qaabka a plus b i okay tan sidoo kale sameey tirida i soo qaad minus 9 maxay uga baxdaa waa soo sheegay kuwa badan oo saas u kala minus 9 waxay uga baxaysaa 3 i ayay uga baxdaa ama waxa dhigi karta inta waxa ku qorsoon square root of negative 1 square root of negative 1 waa i 9 3 waa bix inta waxa dhahaysa marka 3 i hadda waxay u qorantahay standard form ama a plus b i form kaas ay u qorantahay real imaginary u kala baxsan tahay tan ka waran ayadana minus 2 i soo qaad kana maxaa dhici doona ka waxa sameynaynaa waxaan kala qaadaynaa negative 1 oo square root ku jirta iyo negative iyo 3 oo square root ku jirta marka waxay noqonaysaa plus square root and 3 oo ku dhaacsan i ay noqotay i intana waa la dhigi karaa intana waa la dhigi karaa mushkilad ma laha meesha aad dhigto marka qaabkaas ayuu waxaad ugu qortay standard form ayaa u qortay marka sidaas ayuu noqonaysaa okay marka intaas ayaan ku soo gabagabeynaa example labadan example ayaan qaadanay sidoo kale exercise-ka 2.1 si fiican uga shaqee asoo ka shaqeysan waa heli kartaa marka isku day inaad u qorto standard form qoraa lagu leeyahay marka kuwa badan ayaa lagu siinayaa standard form u qori kartaa ayaa laga rabaa okay kana kala dil ugu qorko standard form inaad u qori karto ayaa laga rabaa square root of negative 100 minus square root of minus 64 hadii lagu qoro kala qor kan wuxuu uga baxayaa 10 i soomaa minus kan iska soo qaad kan wuxuu uga baxayaa 8 i labadooda si kala jira waxay ku noqonayaan 2 i oo qaybta real ka ah 0 ayaa u qaadi kartaa qaybta real ka 0 ayaa u qaadi kartaa haday wada real ku noqdaana waxa u qaadi kartaa qaybta imaginary 0 ayaa u qaadi kartaa ama sidaa u dhaaftana dhimaha waa sax marka intaas ayaan ku soo gudbinayaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh